kusoo dhawaada barnaamijkeygii cunno karinta ah anigoo ah Chef Cabdicasiis Dhicis. Caawa waxaan idin soo bandhigayaa habka wacan ee loo toosto gareeyo rootiga dhowr nooc ayaa loo suubin karayaa. Caawa waxaan idin soo bandhigayaa qaab idinku cusub. Rootigii ayaan soo qaatay, dhexda ayaan ka goynayaa, butter ayaan labada dhinac ka marinayaa, waan shiilayaa, ukun ayaan dhexda ka gelinayaa, kabsar caleen ayaan ku qurxinayaa, kadibna waxa aan yeelayaa salad aan soo suubsaday ayaan maaragtay ku qurxinayaa. rooti aan dhexda ka goon doono ayaan soo qaatay, ukun, butter, carfiyaal aan isku daray, birtaawo iyo cylinder wareegsan ayaa ka mid ah qalabka aan caawa wax ku karinayo. waxa kaloo aan idin tusin doonaa salad aan ku qurxinayo rootiga iyo ukunta. rootigii ayaan goonayaa, waxaan soo qaatay rootigii waxaan ku goonayaa cylinderkan oo aan maaragtay u goonayo si isla eg. rootigii ayaan goonayaa, hore waxaan u soo goostay asagoo weyn, haddana waxaan goonayaa asagii oo yar. ukuntii ayaan soo qaatay, ukuntii si fiican ayaan u garaacayaa, kadibna waxa aan ku darayaa powdered onionkii iyo carfiyaashii aan horey u soo qastay. waxaan soo qaatay rooti, dhexda ayaan horey uga soo goostay, butter ayaan labada dhinac ka marinayaa. rootiga labada dhinac waxa aan ka marinayaa butterka sidaad aad u jeedaan. birtaabo ayaan soo qaatay, wax yaroo butter ayaan ku shubtay iyo wax yaroo saliid kadibna waxa aan soo qaatay rootigii oo aan butter labada dhinac ka marinayo. saliid ayaan ku shiilayaa, butterka ayaan ku shiilayaa dhinac walba 1 minute, waana ka ilaalinayaa inuu aad iyo aad iga gubto. markuu yara gaduuto waan ka qaadayaa. birtaabo ama digsi aan butter mariyay baan waxaan ku dhex riday cylinderka waxa uu ka ilaalinayaa digsiga in ukunta hoos ka cararto ama hareeraha ay ka baxdo. rootigana waa dhex dhigayaa. waxaan soo qaadanayaa kabsar caleen, hal caleen oo kabsar caleen dusha ayaan ukunta ka saarayaa, waan ku qurxinayaa, waxa uu siinayaa qurux aad iyo aad maaragtay u fiican. ukuntii ayaan soo qaatay, rootigii aan cylinderka dhex dhigay oo aan butterka aan ku shiilayay ayaan ukuntii ku darayaa. hal caleen oo kabsar leh ayaan ukunta ku darayaa. saan hore idinku sheegay dhinaca kale waxaa ii saarnaa birtaabo aan maaragtay ukunta ku shiilayay, dhinac walba 1 minute oo medium heat si aadna u madoobeyn mayo rootiga. dhinac walba rootiga waxa aan shiilayaa ilaa uu ka madoobaado oo ka gaduuto, mana gubayo. sixni ayaan soo qaatay, ukuntii iyo rootigii aan shiilay baan saarayaa. rootigii sixniga ayaan saaray, waxaan kaloo soo qaatay mayonnaise oo aan hareeraha ma aragtay kaga qurxinayo rootiga si uu u siiyo qurux bilicsan. saladkii oo aan rootiga aan ku qurxinayo aan hareeraha aan ka dhigayo. haddaba su'aashu waxa ay tahay saladku muxuu ka kooban yahay? saladku waxa uu ka kooban yahay orange oo aan soo goostay, iyo lettuce, iyo maaragtay basal cagaar, yaanyo, basbaas ama basbaas cagaar. rootigii dhexda ayaan dhigtay, mayonnaise ayaan ku qurxiyay, haddana rootigii kale oo yaryara ayaan hareeraha ama geesaha ka dhigayaa. saladkii ayaan dusha ka saarayaa. rootigii waa ujeedaan waa dhameeyay, sixnigii waa beautiful, aad buu u qurxoon yahay. saladkiisii dusha ayaan ka saaray, mayonnaise-kii waa ku qurxiyay, kabsashii waa lagu qurxiyay. haddaba su'aashu waxay tahay maxaa u dhiman? waxa u dhiman oo keliya oo aan dusha ka saaraya, aan ku qurxinayaa 1 slice mid walba oo orange si uu u siiyo qurux iyo dhadhan aad iyo aad u macaan. waxaan filayaa inaad ku bagateen habka aan maaragtay u suubiyay toasted bread caawa.
انت أنكو كل مدونا برنامج كان برنامج لمده أنا جو شيف عبد العزيز دعيس وعند الله هي أمان الله أمان الرسول والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.